salaanka bacdi halkan waxaan ku soo gudbinaynaa madaxda guddoomiye warbixintii gobolka Sool ee xaaladii khilaafaadka halkaa ka dhacay ah 2017-kii ayaanu halkan ka ambabaxnay waxaanu magaalada Laascaanood galnay 2018-kii waxaanu warbixin ka dhageysanay maamulka gobolka iyo taliyayaasha ciidamada ee gobolka Sool waxayna warbixin naga siiyeen xaaladda guud ee gobolka iyo xaaladii colaad ee dhexmartay labada beelood taas oo soo noqnoqonaysay muddo dhan 14 sannadood ah dhimashaduna ay marayso 496 dhaawacuna uu yahay 388 intaa kadib waxaanu raadinay labadii ardaa ee dhibaatadu dhexmartay 4-kii bishii 2018-kii waxaa noo suura gashay inaanu helno beeshii gacanta ku dambeysay ee Cabdi Qayaad ama Qayaad kadib markaanu la kulanay beeshii waxay noo sheegeen tabashooyin badan cabashooyin badan oo xagga maamulka iyo xag feereed qaba intaa kadib waxaynu kalayna wargeliyeen in ay beeshu ku maqan tahay shir kadibna ay warbixin nagu soo celin doonto intaa kadib beeshu waxay noo sheegtay in ay qaateen hawshii aan ula soconnay ee ahaa xabad joojinta iyo nabad qaadashada sidoo kale waxaanu isku daynay dhinacyadii dhinacii kale 3-kii bishii 2018 waxaanu la kulanay beelihii kale ee gobolka Sool deganaa waxaanu la kulanay beesha Jaamac Siyaad waxayna noo warameen wixii dhacay waxa loo baahan yahay iyo wax ka qabashadooda 7-kii bishii 2018 waxa kale oo noo yimid wafdi uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno 4 wasiir ah 3-kii bishii 2018 waxay nagu soo warceliyeen beeshii Qayaar in ay beelihii labada dhinac laga qaaday 20 xubnood oo la geeyay deegaanka filka Soomaaliyeed waxaanu kulan la qaadanay culimaadiinta ganacsatada gobolka Sool guddigaas iyo guddigii wasiirada kulankaasi oo aanu kaga wada xaajoonay sidii aragti midaysan loogu wajihi lahaa qadiyadda labada beelood ee soo noqnoqonaysa iyo sidii tala midaysan looga qaadan lahaa gaadiidka dagaal ee tignikada ah ee mashquulada ugu weyn ku haysa deegaankaas 4-kii bishii 2018-kii waxaanu kulan la yeelanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo socdaal ku yimid gobolka Sool waxaanu warbixin ka siinay wixii noo qabsoomay iyo wixii noo harsanaa waxaanu isla qaadanay maadaama ergooyinkii ay ku maqan yihiin kilka Soomaaliyeed aynaan horena madaxweynuhu ugu ballanqaaday cid allaale ciddii kasta ee nabad ka dhalinaysa waanu soo dhaweynaynaa waxaanu isla qaadanay in la sugo ilaa inta wax ka soo noqonayaan waxaanu kulan la yeelanay beeshii kale ee beesha Bahar Same iyaguna waxay noo sheegeen inay nabadna diyaar u yihiin sugayaana wixii ka yimaada xagga maadaama ergooyinkoodii xagga loo qaaday ayna diyaar u yihiin labada beeloodba inay nabad qaataan kuna xaaljoodaan intaa kadib
marka aanu arrimahaas oo dhan isla soo qaadnay waxaanu isla garanay maadaama madaxweynuhu ku baaqay cid kasto iyo gudoomiyaha golahuba cid kasto oo nabad dhalinaysa inaan diyaar u nahay inaan annaguna sugno oonu ka warsugno bal waxa ka soo baxa yaanu isla qaadanay gudigay gudana gudoomiye warbixintayadii oo kooban waa sidaas.